gudiga cadaaladda iyo garsoorka ee golaha baarlamaanka Soomaaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Buuxa ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay barasaabka gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa ay kormeer ku tageen xabsiga weyn ee magaalada Buuxa ee xarunta gobolkani Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa maxkamadihii gobolka Togdheer oo noo nimidnay kolley shaqaa noo nimidnay. Waxa weeyaan waa gudidii garsoorka iyo cadaaladda iyo shuruucda xuquuqulaysaanka ulay sida ka muuqata magaceeda iyo meeshaynu joognaa waa laba isleh. Kolley waxaanu socnay waxa weeyaan waa hawshaynu qaranka u haynay, waxaanu iska wareysaynoo iyagana ugu nimidnay inuu safarka u soo galnay. Waxa weeyaan waa shaqada ummadda loo hayo wanaajinteeda iyo haddii Ilaahay dhaa horumarinteeda. Kolley xuquuqreysi ballaaran oo dhinacyada cadaaladda iyo garsoorka ayaan isla yeelanay dhammaan badde. Kolley waxa weeyaan in bulshada loo adeego haddii Ilaahay dhaahdo, haddii xildhibaan la yahay iyo haddii la yahay fulinta iyo haddii la yahay garsoorkaba, intuba waxay u heegantahay u taagantahay. Waxa weeyaan waa ummadda. Kolley taana haddii Ilaahay dhaahdo sidii loo wanaajin lahaa, loo horumarin lahaa baa falugeeda haynaa haddii Ilaahay dhaahdo. Waxaan mahadcelinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen guddi hoosaadka golaha wakiilada ee garsoorka iyo cadaaladda iyo xuquuqulisaanka oo saaka nagu soo booqday gobolka Togdheer magaca xaruntiisa Burco. Waxaan joognaa xaruntii maxkamadda ee gobolka. Runtii xuquuqreysi badan iyo waxay teenay meelihii ay soo mareen intaba kolley wax wanaagsan ayay kala kulmeen. Waxaan rajaynayaa inaad nagu soo noqnoqotaan haddii Ilaahay idmo. Waan ku faraxnay booqashadooda, waanan iswareysanay, waanan u warranay, aadna waan isku wareysanay. Kolley si fiicanna waan isku fahanay. Marka anoo ku hadlaya magaca maxkamadahan gobolka Togdheer iyo Daadmareed, waxaan u mahadnaqayaa socdaalka iyo u kuurgalka ay cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo guud ahaan gobolka cadaaladdiisa iyo xuquuqdiisa ay indhaindhaynayaan. Waana waajib qaran oo iyaga saarnaa, annaguna waanu ku faraxnay. Waxaa noo yimid saaka oo na soo booqday qayb ka mid ah xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo u socday u kuurgalka howlaha qaran iyo siday u socdaan. Waanu isaragno, waa soo dhoweynay, xabsigay nagu soo booqdeen, wixii macluumaad ahaa iyo wixii aragti ahaana waanu kala qaadanay, waanu dhammaysanay. Cabdiamiin Cabdillaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Star Burco. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dogo isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.